runtii aniga maanta codsaday shirkan jaraa'id waxaanu ku saabsan yahay marxaladda iminka haatan jirta Somaliland waxa kale ku saabsan yahay baaq guud oo aan doonayo inaan gaarsiiyo xaaladan iminka ummadda reer Somaliland waxa xaqiiqo ah oo dhab noqotay ummadda reer Somaliland in baryahan dambe la kala qaybiyey iyadoo loo qaaday oo loo kala qaybiyey xaafad xaafad gobol gobol iyo waxa loo yaqaano muxaafid iyo mucaarid iyo qolbojoog iyo qolqoljoog taasi waxa keentay in ummaddii reer Soomaaliland iyaga la isku mashquuliyey oo meesha ay ilaaween inay Soomaaliland cadow leedahay oo iyagii markii la isku jiiday in cadowgina maanta shaqaysanayo oo Soomaaliland runtu u baahan tahay in halgankii ay hore uga soo meel dhalisay in halkeedii ka sii wado waxaa jirta oo aan doonayo farta inaan ku fiiqo siyaasad cusub oo iminka soo baxday oo la yiraahdo kala qaybi oo xukun ama define and rule markii la ogaaday inaan dagaal waxba laga qaadaynin ayay ummad ku adag go'aanadii qaatay ee aan la soo noqoshada gooniistaga Somaliland ayaa waxa la bilaabay markaa in dagaalkii cadowgu waday inuu si kale u beddelo oo ah inuu kala qaybiyo waxaan hadda halkan inaan ka tilmaamo afar ilbaab oo iminka inagu furmay oo runtii u baahan in si degdeg wax looga qabto oo cadowgu bilaabo inuu ka soo galo waxaa ka mid ah kow waxaa loo yaqaano ama dadka ku abtirsada fanka iyo suugaanta ee la yidhaahdo nimanka faaninta loo yaqaano iyo nimanka loo yaqaano saxaafadda nimanka loo yaqaano ururada bulshada iyo madax dhaqameedka iyadoo la adeegsanayo oo la doono markaa inta la furfuro in qofka la yidhaahdo adigu waxaa tahay qof Soomaalida oo dhan ay wada leedahay adigu shaqo kuma lihi Somaliland oo halka qofka ama saxaafadda ka socda ama fanka ka socda ama madax dhaqameedka ama warshada bulshada ka socda halku isagoo dhinaciisi taagan qadiyadda Soomaaliland ka difaaci lahaa oo uu tilmaami lahaa halka uu ka soo jeedo iyo waxa uu rumaysan yahay in laga dhaadhiciyey inuu ka tanaasulo marka halkan waxaan leeyahay waxaa jira afartaa ilbaab oo Soomaaliland imika la doonayo in laga furo oo aan ka digayo waxaa kaloo jira afartaa ilbaab dad ka mid ah oo iyagoo markaa qaadanaya shilimaad yar ayaa si ay fudud looga faa'iideysanaya waxaan kaloo doonaa halkan inaan ka tilmaamo marxalad imika marino cadowga maanta Soomaaliland ay leedahay waa Farmaajo waa madaxweynaha cusub ee imika la doortay waa nin ku soo kacay kacaankiisi aad bare waa nin la soo halmaalay waa nin kusoo la soo dhaqmay waa nin siyaad bare oo ninkii dictatorka ahaa ee qarankan xasuuqay ee ay Somaliland ay ku weyday dad ka badan 500 oo kun oo qof ayuu ayba bartaagnaa waa nin uu haysta ninkaasi inuu yahay haliyey uu haysta haddaba waxaan idin sheegayaa waxaan oran karaa dowladihii kala dambeeyey ta iminka laga sameeyey laga dhawaaqay Muqdisho iyo dowladdii ka horeysayba waxaan ku tilmaami karaa inay sameeyaan afcaashii dowladihii Naziilta ee kala dambeeyey ee Jamhuurka waxay doonayaan inay ku xukumaan waxay doonayaan haddii ku qabsan waayeen inay in adigu ka furaan waxay doonayaan in heshiis aad la gasho oo afkana ay ku seexaan afkana wax kaaga sheegaan haddana ay ka baxaan waxa oran kara waa beenaalayaal heshiisadii hal aan u galay ay ka mid ahayd heshiiskii hawada mee xagu tagay mee heshiiskii lagu qabtay Djibouti ee ahaa inaan la siyaasadeynin waxa loo yaqaano maalgashiga mebasadka Farmaajo isagoo oo aan weli ku waabariisan oo aan hagaajisan gurigiisii ayaa wuxuu talaabadii horsa ku tagay dalka Sacuudi Carabiya isagoo oo markaa bilaabaya inuu Soomaaliland ka dacwoodo ama Soomaaliland talaabo ka qaaday kasto waxaan oran karaa runtii halka ka muuqday oo ay tahay inay macnaheedu tahay anigu ilaa aan wax noqdo aad waxba ma noqonaysid ilaa anigu aan wax helo aad waxba ma helaysid ilaa anigu aan dowlad wanaag samayso oo dowlad ma lihid taas aan waxaan qabaa inaan marna Soomaaliland aanay ka yeelaynin xukuumadaha faashistiga ee naasiga ee ka bilaabmay Soomaaliya meesha la yaqaan Soomaaliya
ee Soomaaliland ku jahaysan ayaa waxaan leenahay waa marka hore idinku gurigiin hagaajista. Waxaan la yaabanahay waqtiga dheer goorma ayaa Muqdisho ka soo bixi doona nin haliyay ah oo u dhaqma ka fakara sidee Soomaali hambadeeda loo kala baadiya. Nin haliyay ah oo noqo sidii Anwar Sadat markii uu dagaalkii Israel ka guuleysan waayey ka degay Tel Aviv. Nin haliyay ah oo noqo sidii Malal Zanawi oo sii daaya Eritrea. Nin haliyay ah oo noqda sidii madaxweynihii Cumar Bashiir ee waddanka Suudaan ee sii daaya Koonfur Suudaan. Nin haliyay ah oo noqo sidii Nelson Mandela markii uu isu keenay dadkii la cunsuriyay madowa iyo dadkii xukunka haystay. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay in laga fakaro sideebaha Soomaali geeska Afrika wada degan oo nabada oo si xalaala u wada shaqaysta oo wada nool oo wax walba keeshisa si loo samayn lahaa. Laakiin maaha aniguna aanood kuwa kale burburinayo maaha. Waxaan doonaa markaan kusoo gabagabeeyo maanta waxaa loo baahan yahay laba qodob. Waa qodobka koowaad in xukuumadda dib ay uga fakarto wadahadaladii ay lahayd Soomaaliya oo loo eego loo eego shuruudo cusub oo ku saabsan meesha lagu qabanayo iyo dhexdhexaadiyaasha imaanaysa wacayo iyo dadka soo qayb galay wacayo. Qodobka kale ee loo baahan yahay waxa weeye in baarlamaanku uu isaguna ka qayb qaato waxa iminka socda oo ah sidii loo soo saari lahaa xeer cusub oo dammaanad qaadaya Soomaalinimada oo caddaynaya oo dhigaya disiplinka la marinayo qof kasta oo xil ka qabta waxa la yidhaahdo Soomaaliya iyo qof kasta oo marka magaca Soomaaliland sita oo marka safdhac ka sameeya intula muqso in iyadana shuruuc laga soo saaro oo dib loo eego shuruucdii xaarantimaynaysay in dadka reer Soomaaliland ay inta shilimaad qaarkood qaataan ay magaca Soomaaliland ay muxaamalaha waxa ay la wareegayeen oo been tahay. Waxaan qabaa inay labada qodob ay labada qodob la baahan yahay. Waa mahadsantihiin.